iyadoo lagu jiro bisha barakeysanay ramadaan ayaa waxa masjidka abubakar sidiiq ee magaalada ceyri gaabo laga bilaabay dowro ku bixi doonta cilmiga shariicada diinta islaamka oo socon doonta bisha ramadaan waxana dowradan cilmiga inta ay socoto ka faa'iideysan doonaan dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo halkaasi ku qaadan doona afar kitaab oo kala duwan waxana munaasabadii bilowga dowradaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira isuduwayaal xildhibaano culimow diin waayeel iyo dhalinyaro tiro badan ugu horeyna waxaa halkaasi dowrada miga faafaahinka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda golis farceeda magaalada ceyri gaabo ahna maamulaha maxadada abubakar sidiiq iyo alkhayr ee magaalada ceyri gaabo sheekh jaamac saalax diiriye dowradan ad-dawr al-ilmiya as-sayfiya dowradaas oo maraysa sanadkeedii tobnaad maanta toban jirsatay waxaa loogu talagalay in dhalinyarada muslimiinta iyo guud ahaan dadkuba ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ay soconayso waxaana lagu qaadan doonaa duruus duruustaas oo isugu jirta caqiido tafsiirka qur-aanka kariimka ah caqiido oo masaa'il tawxiidka ka mid ah sidoo kale axaadiista nebigeena calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqda iyo samafalka iyo qaraabo xidhiidhinta ka hadlaysa iyo sidoo kale waxay ka hadlaysaa duruus ka hadlaysaa fadliga uu leeyahay cilmiga iyo barashada iyo aadaabta ardayga looga baahan yahay waxaan idin codsanaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo aad xambaartaan si aad naftiinana ugu anfacdaan sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyey xildhibaan maxamed warsame isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka sanaag cabdulaahi xuseen maax agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada ceyri gaabo ismaaciil saleebaan buugax iyo marti sharaf kale idin ducaynaynaa dhallinyaro wixii aan idinka rabnayna toban sanay maraysaa dhallinyaradu waxbay baranaysaa wixii ay baratona in laga faa'iido ayaa ah cilmi maaha kaa tabar badni iyo tiir biraan ahaya tiscinka aad johayso baadarka ay toban dhergaysaa kuwaasoo wuxuun laga talo bay tahay aqoontii marka runtii wuxuu ku tusayaa ereygaas wuxuu ku tusayaa inaanay cilmi wanaagsan oo aada barato wuu wanaagsan yahay maasha allah waxa weeye qofku inuu cilmi wanaagsan barto waa fiican tahay laakiin waxay kasii kheyr badan tahay oo kasii waxaan ku yihi haddii allaba kuurooyahay isbedelku iminka xaajigu ka dhawaajinayo kale uu keenaya in cilmigii bulshada loo gudbiyo la baro aad ayaan usoo dhaweynaynaa insha allah anaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu ka faa'iidaysano waa waqti gaaban oo kolley intaynu meelaha iska fadhii lahayn awba aynu u baahnaa inu ka faa'iidaysano runtii alle subxaanah watacaala markii uu ka hadlayay qofka yacnii cilmiga iyo cilmi la-aanta waxa uu ku tilmaamay qofka jaahilka iyo qofka magaranaysaa wax baranaya mid nool iyo mid dhintay waxay naga rabaa inaanu cilmiga maqaaxiyaa la galo miyiyada la maro madrasada la tagno suuqyada la galo inta aynu sidaynu u egnahay markaynu halkan joogno ay magaaladeenna iyo bele dhulkeenu naga kaadaan cilmigana inaynu anuguwaan fadhiisto waa qaatimaaqaane inuu wax inaga bedelo inaga takhyiir nagu sameeyo oo uu ku sameeyo cashar kastoo aad qarata aad ku dabaqto naftaada si kastaba haatee dowradan cilmiga shareecada diinta islaamka ee masjidka abubakar sidiiq ee magaalada ceyri gaabo laga bilaabay ayaa noqonaysa dowradii tobnaad intii lasoo bilaabay dowrooyinkaasi cabdiraxmaan axmed ilisar star tv magaalada ceyri gaabo